xuska maalinta carruurta oo laga xuso caalamka ayaa lagu qabtay caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka iyadoo ay soo agaasintay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeellada Hoose kan degmada Marka ururada haweenka culamo u diinka marti sharaf kala duwan sidoo kale munaasabadan lagu weyneenayay xuska maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay carruurta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ugu horreyn munaasabadan lagu weyneenayay xuska maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdullaahi Cali Axmed Waafow oo sheegay in muhiim gaar ah ay tahay carruurta Soomaaliyeed isla markaana xuquuq gaar ah ay leeyihiin waxa uu sheegay in carruurta siyaabo kala duwan loo adeegsado waalidiinta ay ugu baaqay in il gaar ah ay ku fiiriyaan carruurta Soomaaliyeed maantu waa maalintii carruurta ee adduunka maantu waa maalintii farxadda carruurta hadday wiilal yihiin hadday gabdhaba yihiin waxaad ogaanayseen wiilashaydii gabdhahaydaba maalin carruurta la xusaayo inaas adduunka ka jiro shanta qaaradood ayaa laga wada xusayaa Soomaaliya daafeeda kala duwan ayaa laga xusayaa xusitaankan waxa weeye kaliya carruurta inay helaan maalin ay leeyihiin oo ay farxadaysan yihiin ay aad iyo aad isku hambalyeynayaan inay helaan ayaa loogu talagalay sidaa darteed waxaan rabaa inaan cambaareeyo argagixisada duurka ku jira ee cadawga ummadda Soomaaliyeed ah ee isla markaasa carruurta yar maskaxda ka qaadanayo waqtiga ka dhuminayo inay qori u dhiibaan ay dhamaadaan carruurta dhamaato yaraato ku talagalay falka ay ku jiraan ama hoolaha ay hor socdaan ama waxyaabaha ay caadisteen oo ay caadi ka dhigteen carruuraha inay xadaan ilmaha yaryar inay suuqda ka aruursadaan aad baan u cambaareynaa waxaan aqbali karna ma ahin gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose Maryan Mukhtaar Wiilow oo madasha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in muhiimad gaar ah ay u leedahay carruurta Soomaaliyeed maanta waxayna sheegtay inay tahay maalintii ugu horeysay ee lagu qabta Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Shabeellada Hoose ayna aad ugu faraxsan yihiin waalidiinta Soomaaliyeed ayay ugu baaqday inay ka taxadiraan carruurtooda siyaabaha kala duwan ee loo adeegsado markii ugu horeysay waaye uu gobolka Shabeellaha Hoose waliba caasimadiisa lagu qabanayo oo ku faraxsanahay in uu meeshan ka soo bilowdo alxamdulillah run ahaantii carruurta yaryar oo meeshan fadhiyo maasha Allah aad ugu faraxsanahay gobolkeen badana carruurta way dadku waaweyn ah baqaba carruurta iska daa inay meel ku imaadaan marka waxaan ku faraxsanahay in hortayda aad fadhidaan oo aan maxaa la yiraahdaa ay sheegaan wajiyadiina quruxda badan arkaayo muhiim waaye in maxaa la yiraahdaa la iswareysto oo la isu imaado boorkan waxa ku qoran maalinta carruurta adduunka waxaa loo sameeyay waxay tahay dadka Soomaalida waxay sameynayeen kamid ah wax oo maalinta carruurta adduunka loo sameeyay because wiilasheenan ama raggan Soomaalida waxa laga yaabaa inuu ku xisaabtamo meeqa carruur ah haysta intaas ugu faano oo gabadhii 5-6 carruur uu maxaa la yiraahdaa ka dhalo haddana uu ka sii tago hadhow iyada kaligeed la dhibaatooto iyadana ma sameey karto inay cunto siiso wax barto inay cunto siiso wax barashana u sameeyso haddana iyaga naftooda ilaaliso because shaqo aadaysa qof shaqo aado oo wixii oo caaway ku seexan lahaayeen ku maqan tahay wax kale ma sameyn karto rag Soomaalida waxaan ka codsanaynaa haddaadan maxaa la yiraahdaa sheeg unuga aadan korsan karin aadan xanaaneyn karin aadan dhaqaaleyn karin haba dhalinba iska daa iyadoo madasha ay khudbado la xiriira xuquuqda carruurta ay ka jeediyeen dhammaan martidii lagu casuumay goobta ayaa isku aragti ka noqday xuquuqda carruurta ay leeyihiin ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadan agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Yuusuf Cabduqaadir Xasan waxa uu sheegay in munaasabad noocan oo kale ah ay carruurta Soomaaliyeed muhiim gaar ah u leedahay gaar ahaan reer Koonfur Galbeed in carruurta xuquuqdooda la siiyo isla markaana waalidiinta ay si gaar ah kaga taxadiraan carruurta taasoo laga xuso adduunka daafihiisa kala duwan shanta qaaradood ee adduunka lagu xuso sharaf weyn ayay inoo tahay sida quruxda badan oo wanaagsan oo loo soo awaabulay oo nagala shaqeeyay maamulka degmada Marka aad buu mahadsan yahay muhiimadda ay leedahay maanta oo kale
sida wada ogsoonahay ilmaha sidooda wixii ku soo barbaaraan ay ku weynaadaan caruurtu waxay leeyihiin rights ay leeyihiin xuquuq ay leeyihiin caruurta xuquuq waxay ku leeyihiin waalidiintooda iyo waxay ku leeyihiin qof walba oo mas'uul ka ah haddii ahaan lahayd dawlad hadduu ahaan lahaa maamul ay xuquuq ay ku leeyihiin caruurta xuquuqdooda waxa ugu weyn 3 qaybood in caruurta xuquuqdooda ay ku helaan oo ah daryeel inay helaan caruurta aysan dayacmin sida wada ogsoonahay magaaladaaniti waxaa ka dhacay dagaalo baan xil badan ilmihii way qaxeen ka hor intuusan dagaaladaas dhicin magaalada marka waxay ahaan jirtay meesha kaliya waxbarasho fasalka koowaad ilaa fasalka 12 lacag la'aan ah laga helo oo ani aan kamid ahay ardaydii lacag la'aanta wax ku soo baratay ee magaalada marka way iskuulka aan joogay jaaniska magaalada ay haysato iyo sida caruurta loo daryeelo maamulka degmadani aad baan ula soconaa laakiin se waxa imaad problem dhashay dagaalo la galay hadda magaaladii nabad way soo kabsatay oo maraan dareemayna maxaa loo baahan yahay marka waxaan u baahanahay ka wasaaradda ahaan iyo maamul ahaanba iyo dhammaan koonfur galbeed inaan ka wada shaqeyno sida caruurta ay u soo barbaari lahaayeen oo u heli lahaayeen waxbarashadii aan soo helnay amal ay u heli lahaayeen daryeelka aan soo helnay waxyaalaha aadka u weyn oo gudoomiyihina noo ballan qaado waxaa ka mid ah in caruurta ay xaqooda la ilaaliyo maxaa ugu horeyso caruurta inaysan noqonin kuwa hubka qaata munaasabadan lagu maamusayo maalinta caruurta ayaa sanad walba waxaa soo agaasinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waana markii ugu horeysay ee lagu qabta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Aways Muumin Xasan Aways OK raadiyaha iyo telefishinka koonfur galbeed magaalada Marka